السلام عليكم. معلوم ورقسن سحابتي إذا سود بدأ. ما أنتوا حاروين أن كل بدأ جو. تلفون كذي قال لي ذا هاي عنك يا بيكا قدعي. تلفون كذو بيكا دعو. ذكر وحياة وقارئ سنيان. سدا بريس أي جليان. سدا قرحة هاي ديجان. أما مد سدا حد حواي وي أرضا يعني حتى جيان. جو فرصة ما علو فرصة مين عيو. ما أنتوا حاروين أن كل بدأ جو. دولا كرا نقدو. تلفون كذا عنك يا بيكا قدعي. سدا وفر سمي كرتها من بيها سدا وصاري كرتها أي هروا إن كله بدأ جو تصار ماشي سمي عدد تلفن كا أي بي أو حكا جلي وسق عارف من ماشى كل جي سنة سدا ما ماشى كلا وتشاجر كاي وسق كاي جلي سدا وصاري كرتها أي هروا إن كله بدأ جو دولا كرا نقدو عضار فر سمي جينين أو كلية جرجع عضار جو جو أي هروا إن كله بدأ جو قاب فلوس سوفتوير كان أيو كا عاود دنا وحياة واحدة خصوصا شيء دولا كرا نقدو إن شاء الله waxaan ka codsanayaa video-ga inaad la wadaagtid asxaabtaada meel walba ay joogaan share comment like comment si wadaagaga thank you so much ashar kaana si wadaagayna waxaan tagayaa play store-ka ayaan tagayaa play store-ka markaa tago waxaan soo dejin doonaa app-kan yiraado magaciisa waxaan soo dejin doonaa app-kan yiraado ayaan soo dejin doonaa magaciisa duulay kara noqdo insha Allah app-kan ayaan soo dejin doonaa hadii la kara noqdo insha Allah qoraal kan ayaad qoreysaan kadib waxaad soo dejin doontaa abkan ayaa la soo digi doontaa haddii ilaahay kala noqdo okay abkan wuxuu sameyn doonaa dhabaaq ama guux ayuu sameyn doonaa dhabaaqas markuu sameeyo kadib waxaad arki doontaa barnaamijka kugu jiro biyihii wasaqda ah oo banaanka soo saarayo abkan waa app update ah qof walba ay isticmaalo okay haddii aad sameyso badanaa taleefannada biyi markay ku dhacaan waxaa sameeyaan dadka batteriga ayaa laga bixiyaa qaar waxay geliyaan briiska qaar waxay geliyaan ay geliyaan quraxda qaar briiska ayay dhex geliyaan qaar waxay sameynayaan quraxda dadka kale waxay sameynayaan way ordayaan waxay u tagayaan qoloyinka farsamada laakiin maanta abkan ayuu ka saacidi doonaa haddii ilaahay kala noqdo insha Allah intaas tan adoo sameynin kali adoo gurigaaga jooga abkan ayaa soo degsanaysaa okay marka soo degsatid install ayaan leenahay install-ka marka dhaado hadda midkan waa installkiisa waa iska fudud yahay easy waaye wax oo kii ama ahan okay aniga mar hore ayaan sameeyay haddana waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabki loo sameynayo okay dhawaaq ayuu sameyn doonaa dhawaaqan ila degayso waxay xayaysiinta badala software-ada noocyadan xayaysiinta oo zaid ay u badan yihiin yori xayaysiinta oo iska sameynaa midaan sidoo kale cidoo dhameysanin qaar lama kansari karo qaar kale marka ayaga dhameystaan keliya la kansari karaa qaar kalena isku saabi tan oo kalaad waa la kansari karaa laakiin daima la kansari karin okay midan waa la iska kansari karaa okay marka hadda ni telefoonkayga dhawaaq ayuu sameyn doonaa abkaan oo ujeedaan dhawaaq wuxuu sameynaa caadi ahayn dhawaaqaan uu sameyn doonaa waxyaabihii ku jira wasaqda inaanka ayuu kaa soo saari doonaa insha Allah waan hubaa okay kadib waxaa sameyn doontaa hawshaada kale ayuu wadan doontaa okay waxaa kaloo kaaga digayaa telefoonkaaga oo saas markaas oo biyaha aad u gelisay cabaar markaa banaanka uu ku yaalo oo kale tusaale kale soo qaad meel ayaa dhigtay please how ordin charger ha gelinin telefoonkaaga charger ha gelinin most of dadku waxay sameeyaan charger ayaa geliyaan telefoonka markay noocaas u yahay charger ayaa geliyaan dadka kalena waxay sameynayaan way isticmaalayaan biyar ayaa galaya marka telefoonka biyar uu galo waxay sameynayaan way isticmaalayaan telefoonka xilliyan uu xir u ahaa please ha isticmaalin motorkaas caadi maahan motorka dowal markaa fadhiisto waxay noqonaysaa inaad dib motor kale uga heshid taleefanada badanaa dadka yaqaan uu yaqaanaan laakiin dadka kale ee yaqaanan waxaan kugu talin lahaa inaadan sameynin taleefankaaga bii hadduu lacala kaaga dhaco waxyaabaha kuu sheega haddii briis kuu dhow yahay briis geli batriin ka saar haddii kale badanaa quraxda taleefanada la dhigano ma fiicno quraxda hadaa dhacdo quraxdaas ayaa dhigayaa qadda taleefankaaga ayaa isku dardarsami kartaa okay qadda taleefankaaga caadiga waa isku darsamaysaa laakiin inta intaas dhicin waxaan kula wadaagi doonaa ama kuu sheegi doonaa softwarekan soo degso softwareka markaa soo degsidid wuxuu kaa caawin doonaa biyihii galan taleefankaaga inaad kala soo baxdid okay hadda waxaan kaa digaya waxay kor waxaan ku dhahayay taleefanka ha isticmaalin laakiin hadda kan waxaad ku isticmaalaysaa keliya softwarekan waxaad u isticmaalaysaa in biyuhu kaa soo saaray laakiin badanaa taleefanka marka biyuhu kaa galo oo batteriga laga saaraa jaajarna ku degdegin quraxdaasna dhigin taleefanka waxaa laga yaabaa inuu isku darsamo ama shaashada dhan madow noqoto shaashad kale inaad gelid sidaan alagi yaabaa
waxaa kaaga digaya taleefankaaga adoo isticmaalaya tusaale meelaha qoyaanka ah, meelaha qoyaanka taleefanka gacanta, tusaale taleefanka gacanta oo qoyaan ah iskaga ilaali inaad taabatid mar walba, ilaali tusaale gacantaada oo qoyaan taleefanka meelaha lagu daminayo, meelaha lagu dheereyn haddaad taabatid. Sidoo kale ayagana meeshaas haddii biig kaa gaaro waxay noqonaysaa in lagaa beddelo mid kale cusub laguu raadiya noqonaysaa. Bliis ma sahlano waxyaabaha qaar aad easy ka dhiganaysaa. Tusaale waa isqaadinaysaa, markaa isqaadatid waxaad arkaysaa taleefankaaga oo ah soo qabsanaysaa gacanta meesha lagu daminayo, meel lagu dheereynayo inaad gacanta isla qabtida laga yaabaa. Hadhihow meeshaas badhankaas labadaas badhan dheemisha ay noqon doonaan, biyaas hadday kaa gaaranna waxaa laga yaabaa inaad mid kale aad soo bedeshid. Waxaan filayaa inaad fahantid, waxaan filayaa inaad asxaabta la wadaagi doontid. والله ما نوضع جوتان وحنين لا يفرح حد يقول والله انا سحبت الى قانيقا ثانك يو